sheekh sayilkan uu soo qoray sheekh haaskayga oo dhimatay iguna lahayd meherkii ma u sadaqayn karaa mise waa dhaxal tabaan ayadoo meherkii kule ayuu dhintay marka xulay meherkaas ay u lahayd ma u sadaqeya mise dadkii warathada ahaa oo dhaxalkeeda iska lahaa ba iska leh meherkaas بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مهرك حاسكو اي لاذهي وحولو حاسكو اي لاذهي الدين لو سوعي او لو عيمو وقار لو سوعي او قدون تنا ايادا ايا اسكالي او ملكنيس ninkiina bari buu noqonaya hadii aan la seenin ee la magacaabay waadeen ninkii lagu leeyahay dimadiisuna bari ma aha hadii uu dhintana deyn buu la dhimanaya waana arin aad u khatar badan deynta in lagu dhinto oo nabigu sallallahu alayhi wa sallam saxaabigi markii loo keenay wuxuu yiri deyn ma lagu leeyahay haba la yiri xoolo lagu gudo ma haya maya la yiri idinku ku tukada wiil aanu ku tukan mahay wuxuu kale yiri nabigu sallallahu alayhi wa sallam nafsul mu'min marhunatun bidayni mu'allaqa labada riwaayo waa jiraan qofka mu'minka naftiisu deyntii lagu lahaa ayaa xabsi ugu jirtaa qofka marka waxa la rabaa deynta inuu iska bixiyo inta uu nool yahay una degdego sidoo kale waxa la rabaa haweenta xaqeeda in la siiyo gabadhu yahay kuma dhihin xoolaha inkastoo curfigeenna gabadhu meherka haddii la siiyo ay u haysato reerku inuu kala soconayo oo curfi khaldan waayo gabadhu xoolaheeda iyada leh xoolaha siiya ganacsi bay ku gali kartaa dambay ku qabsan kartaa xoolaheeda iyahay kuma dhihin haddaan u soo gudubno marka arinteenna xukunka ahayd gabadhii hadday dhimato iyadoo xoolihii kugu leh xoolahaasi waa dhaxal dadkii gabadha dhaxli lahaa baa xoolaha iska leh ninku haddii ay ku mihersanayd oo xaaskii uu yahay xaaskiisii qayb buu ku leeyahay haddayna caruur u dhalin oo caruur aysan jirin gabadhu haysan kala badh isagaa leh haddii ay caruur u dhashay ama cid kale ha dhashay caruur ay dhashay joogtana afar meelood oo meel buu leeyahay xoolaha intii soo hadhay dadkii gabadha dhaxli lahayd ama waalid ha ahaada ama awlaad ha ahaada ama walaal ha ahaadee dhaxalka lahaa dadka ayaa la siinayaa adiguna ma sadaqaysan kartid xoolo aadan lahayn sadaqadooda lama ogola shardiga sadaqadu xoolaha waa inaad adigu leedahay wax aadan lahayn adigu ma bixin kartid tabaruc baa la dhahaa wax aadan lahayn kuma tabarruci kartid wabillaahi tawfiiq